kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 280aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa dadaalada socda ee haweenka Soomaaliyeed ay ku doonayaan sidii loo sugi lahaa qoondada loo asteeyay ee 300% ah. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Amaal Maxamed Abubakar oo ah la taliye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Maryan Axmed Hilowle oo ah gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore laga soo bilaabo sanadkii 2000, markaas oo ahayd markii la soo bilaabay dib u yagleelida dowladnimada casriga ah ee Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed waxa ay dadaal wanaagsan u galeen sidii ay kaalin muuqata ugu yeelan lahaayeen hannaanka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, gaar ahaana sidii ay matalaad ugu yeelan lahaayeen golayaasha go'aan gaarista dalka. Waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in loo asteeyo qoondadan 300% inay haweenku ku yeeshaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo doorashadii ka dhacday dalka sanadkii 2016 ku guuleystay inay buuxiyaan kuraasdan 420%, taas oo waxooga ka yara hooseysa qoondada loo asteeyay. Marka aan eegno doorashada dalka ee hadda dhamaadka ku dhow, waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan sidii loo sugi lahaa ama loo dhowri lahaa qoondada haweenka ee 300% ah. Sida ku cad habraacyada hannaanka doorashada dalka ee lagu heshiiyey, waxa ugu yaraan beel kasta oo 3 kursi leh laga rabaa in mid ka midihi uu noqdo haween. Hase yeeshee, waxaad moodaa in taas hadda aan dhig jalaq loo siin amaba aan la tixgelinin. Xubnaha guddiga u qareemida qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 300% ah iyo guud ahaanba ururada haweenku waxa ay weli wadaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan qoondada loo asteeyay. Mahadsanid Guutaale, hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo wareysi aan la yeelanay Maryan Axmed Hilowle oo ah gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaan ay ugu horeyn Maryan ay ka warbixinaysaa dadaalada socda ee lagu xaqiijinayo qoondada haweenka iyo sidoo kale horumarka ilaa ay hadda la sameeyay. Horumarada aan ka gaarnay arrimaha doorashooyinka 2022-ka, aqalka sare already qoondadii haweenka loogu talagalay way buuxsantay marka laga reebo wax yar oo hal member keliya naga dhiman. 16 aan ka ribnay aqalka sare kuraasta 56 ah, waxaan haysanaa 14, meeshaas waa ujeedaa guulaan ka gaarnay. Marka aan soo noqdo baarlamaanka ama aqalka hoose, sida muuqata doorashadu waxay noqotay doorasho aad u adag oo dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan ay ku gadaaman yihiin. Meeshaas waxaa ka muuqato haweenka inay dhaawac ka soo gaaray, wax badanaan ku celcelinay, laakiin dadaalkeena kama niyad jabin. Ilaa saacadaha hadda ay kuraasta ugu dambeysay ay taagan tahay, waa u taagannahay. Ilaa hadda waxaan haysanaa 120 celcelis, 49 xibnooda hadda kuraasta aan haysanaa maanta oo taariikhdu ay tahay 16 markaan ka fiirino kuraasta aan rajaynayno oo hadda ku dhiman meelo badan ay ka mid tahay Jubbaland, rajo wanaagsan aan aragta ka qabnaa Puntland, already 6 kursi ku dhiman, halay soo calaameeyeen, gabar ku soo calaameeyeen, culays badana Hirshabeelle ka jiro, laakiin waa dul taaganahay insha Allah ilaa aan ka dhigno wax oo legal oo sharci ah qoondada haweenka meel walba ugu yaraan 300%. Waa u taaganahay gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ah maaragtay hay'adda dawliga ah oo wakiil ka ah haweenka iyo arrimaha siyaasadda. Nooga waran dadaalka aad wadaan si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Horta haweenka Soomaaliyeed waxaan kuraastan laguma siinayo sadaqo, laguma siinayo mudnaan, waa xuquuq iyaga ay leeyihiin, sadaqo maahan. Annagana waa u taagnayn wasaaradda haweenka
laba sanadood waxaan ku jirnay lobbyinka oo kuraastan sidii loo heli lahaa nasiib darro madasha oo hormuudka ah arrimaha doorashooyinka wakiilna ka ah hal qof oo dumar kuma jirto way cadahay iyadoo taas ay jirto yaa wasaaradda oo garabsanayso guddiyo ay wasaaradda ay sameysay guddiga ilaalinta qoondada haweenka oo kale oo guddul ambassadorska la dhahayo proposalkeeda wasaaradda lahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha maaragtay uu ka saacidey inuu maaragtay maadaama mandate-ka doorashada ra-iisul wasaaraha hormuud uu ka yahay inuu approve gareeyo guddiga isla markaasna ah ilaalinta iyo advocacy-ga doorashada haweenka oo wasaaradda laftirkeeda ay magacaawdo aniga aan gudoomiyaha ka ahay iyo waliba ururada bulshada rayidka oo rag iyo dumar leh culimaa uddiin leh aqoon-yahana leh intaasoo dhan wasaaradda ay isku dubarida waxay u taagnaayeen ilaalinta qoondada haweenka iyo sidii loo heli lahaa kuraasta annaga targetkeenu wuxuu ahaa in howlo haweenka loo xiro kuraasta nasiib darro maaragtay ma noqon in kuraastana loo xiro haddana ilaa ay hadda waa guuleysaneen dhihi karaa nambarka aan haysano ma filaynin sanadkii hore 142 haysanay maanta 20 saacadan la joogo haysanaa rajaan leenahay inay kuraas kale noo soo baxdo insha Allah waa u taaganahay inta yar oo harsan sidii dumarka loogu badbaadin lahaa ugu dambeyn marka maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad kala kulanteen dadaalkiina ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka markii laga soo bilaabo shirka carta waa ogtahay waxaan haysanay kuraas ku timaaday beesha lixaad meeshaas uu ahaa dib heshiisiin ay ahayd gabdhihii istaraatiijiyaday sameeyeen waxay keeneen initiative ah beesha lixaad maadaama markaas beelaha Soomaaliyeed shan ay wax ku qaybsanaayeen haweenkana shanta aan loo ogoleen beesha lixaad waxaa garab nagu siiyey Ilaahay qeyr siiyey madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle runtii nambarka aan ka helnayna waxay ahayd 212 ay ahayd intaas wixii ka dambeeyay dadaalaan sameynaynay geed gaaban iyo geed dheer aan u kornay guddiyada doorashooyinka runtii 2012 waa ognahay waxaa gudoomiye ka ahayd Xaliime Yarey oo iyo tiimkeeda oo aad ugu dadaalay qoondada haweenka sanadkii 16 runtii waa ogtahay deeqaya siina la gudoomiye ahayd oo iyadana qof oo technical ah arrimaha haweenka dadaalada aan helnay waxay ka mid ahayd gabdho badan oo maaragtay ah gabdho arrimahaas u dhundulolo inay iyo haweenka Soomaaliyeed oo iyagana aan marna aan ka aajisin oo u taagnay gabdhaha hadda soo baxay waxaan rajaynaynaa inay istaagaan inay qoondo sax ah oo legal ah oo dokumenti ah ay soo saaraan si gabdhaha ay ugu dhibtoonin mar kale aad bay u mahadsan tahay taasina dhageystayaal waxay ahayd Maryan Axmed Hilowle oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha u qaabilsan arrimaha xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah walina dhageystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka markana dhageystayaal aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Amaal Maxamed Abubakar oo la taliya u ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka waxana Amaal ay ugu horeyn ka jawaabaysaa guulaha ilaa hadda laga gaaray dadaalada la xiriira xaqiijinta qoondada haweenka ma dhihi karo guulo badan baa laga gaaray laakiin dadaal waa uu jiray oo dhinacyo badan ah ahaadaan guddigii dhowaan la sameeyey waxaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu magacaabay sidoo kale wasaaradda haweenka laakiin maal asaf caqabado badan baa jiray saad sheegtay oo ku gudboonaa gabdhihii inay maxaan ku iraahdaa ay qayb ka noqdaan ayna ku masalan 30% ay ka mid tahay caqabado ka yimid dhanka odayaasha aan dhihi karo oo gabdho badan waxaa jira loo diiday ereerahoodii problems kaga yimid oo inay kaga mid noqdaan ah baarlamaanka kuwa kale dhaqaale kuwa kale dhan siyaasad yacni caqabado badan baa iska jiray Amaal ka dhalinyaro ahaan kaalin nooc ah ayaad ku leedihiin dadaalada ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka ololaha gabdhaha inay ka mid noqdaan 30% baarlamaanku wuxuu soo bilowday markii la magacaabayay guddiyadii federaalka siidka guddigan hadda oo magacaabay wasaaruhu intaba waxaan ka shaqeynaynaa horta inay dhalinyaro meesha soo galaan rag iyo dumarba taana waan ku guuleysanay ujeedaduna waxay ahayd in you know ay gabdho badan
qoondadooda si lagu heli lahaa in ay ka shaqeeyaan dhalinyarada halka ku jirta. Wax badan way ka shaqeeyeen san isleeyahay oo hawl fiican way qabteen dhalinyarada guud ahaan. Sidoo kale waxaan sameynay inaga ka wasaarad ahaan wacyigelin badan ku saabsan sidii gabdhahaasi ay gaar ahaan kuwa dhalinyarada ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaankan cusub. Waxaa jiray platforms loo sameynayay iyo meelo ay isugu imaanayeen forums qeyb baan ka ahayn oo gabdhaha lagu wacyigelinayay qaabkay kaga mid noqon lahaayeen. Sidoo kale dadka ay kasoo jeedaan ama dadka siyaasadda hadda qeybta ka ah maamul goboleedyadana uga dhaadhicin lahaayeen inay ka mid noqdaan. Dhowaan waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay doorashada kursi haween ah oo ay ku tartameen 5 ruux oo dumar ah. Marka nooga waran dareenkaaga ku aadan doorashadaasi. Horta inaga waxaa guulino ah in 5 gabdhood ay hal kursi isu soo taagaan. Gabdho la helay oo hami siyaasadeed ku jira. Waxaa laga yaabaa sanadihii hore inay jirinba gabar kursi isu sharaxda. Waxaa muuqata in gabdhuhu xoogaa sidii hore ay kaga duwan yihiin. Jaanis fiican ay heleen. Ay kursiga 5 gabdhood ay isu taagaan. Kolay mid unba ku soo bixi lahayd. Waxaa aan aad ugu faraxsanahay horta gabar dhalinyaro inay ku soo baxday kursiga. Taasna waxay wadada u fureysaa runtii in la gaaro 1 man one vote oo si xalaal bay ku soo baxday san aaminsanahay. Hadhowdiina dee waxaa la gaarayaa xilli aan halkan ka dooran karo iyadoo kursigu Gaalkacyo yaallo ee xisbiya markii la dhiso dee aan 1 man one vote gaarno. In gabdha iyadoo la mid ah tartano noocaasa inay galaan aan aragno gabdho badan bay ku dhiirigelisaa isleeyahay inay tartamaan. Waana jeclaan lahayn haddii lagu bilaabi lahaa kuraasta gabdhaha markii hore si 30% loo xaqiijiyo waxyaabaan isleeyahay. Oo xataa haddii tartano noocan loo qaban lahaa gabdhaha way ka duwanaan lahayd doorashada sida ahayd ku socoto. Aad baan ugu faraxsanahay waana u hambalyeynaya gabadha. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Amaal Maxamed Abubakar oo la taliya u ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wafdi ka kooban qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo ay hoggaaminayso ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Beho ayaa magaalada Garoowe kula kulantay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale hannaanka doorashada hadda socota ee Soomaaliya. Anita Kiki ayaa bogaadisay dadaalada dhinaca doorashada ee Puntland, gaar ahaan dhammaystirka xubnaha aqalka sare. Barnaamijka cuntada adduunka ee qaramada midoobay WFP ayaa sheegay in xaaladaha abaaraha ee ka taagan Soomaaliya ay saameyn xun ku yeesheen nolosha qoysas fara badan. WFP ayaa tilmaantay in kumanaan ruux oo Soomaaliyeed ay wajahayaan gaajo ka dhalatay abaaraha, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay gargaar degdeg ah. Waxa ay hay'addu si gaar ah uga dayrisay bulshooyinka ku nool magaalada Baardheere oo ay sheegtay in ay ka jirto xaalad bani'aadanimo oo daran. Markana dhageystayaal, annagu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, balan u waacanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhageysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka Soomaaliyeed. Love.
waa tay dhigistayaal aynu intaasi kaga gudubno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka waxaana inoogu luuqeynayay fanaaniinta kala ah caashakiin ayaan wadani iyo shaadi sharaf waxaana u dambeysay barnaamijkeena YouTube-ta nabadda oo ay markala maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fatxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee ciwaankeenuna YouTube-ta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan